jenaraal maxamed farax caydiid waxauu bishii dhiseembar ee sanadkii uaaaqo ku dhashay magaalada beladweyne jeneral caydiid oo wax kusoo bartay dalka talyaaniga iyo ruushka waxuu xilligii gumeysiga lasoo shaqeeyey booliiska talyaaniga uu kusoo biiray sanaddii uaaoqooalaadii jeneraal caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee soomaaliya uu ka gaaray ilaa darajo jeneraal kuliyadda militariga ee frunzi oo ku taala magaalada moscow ee dalka ruush ايا سيدا كلا علوم ديراد ده ودن كا ملتريه قاتي سند دي كون ساقال بقو الليح داني ساقال كي وحو كمي دها سراكيشي كسو هرجي دي ملتريه دل قدعي جانال ايا وحو حبسي او تحابي دولاد دي كعان كا ايه ايه اللهم نحر محمد سيار بدا ايدي دا يحبسي لغا سودا ايه سند دي كون ساقال بقو التواتي كي dagaalkii dhexmaray soomaaliya yo ethoobiya sanadii kun sagaal boqol todobaatan yo todobadii ilaa kun sagaal boqol todobaatan ysideedii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka qeyb gashay jeneraal maxamed faarax caydiid ayaa wuxuu sidoo kale mar noqday danjiraha soomaaliya ufadhi dalka hindiya jenel maxamed faarax caydiid waxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qeyb qaatay dumintii dowladda dhexe ee hogaaminaya maxamed siyaad barre wuxuu sanadkii kusagaaboqolssao kowdii noqday hogaamiyaha jabhadi u s c jabhadaasi ayaa ciidamada dowladda kula dagaalamaysay magaalada muqdisho ugu dambeyntiina halkaas ka saartay sanaddii qlabadii golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa hogaamiyey in soomaaliya loo dilo ciidamo nabad ilaalin ah uu hogaaminayo maraykanka dabayaqadii sannaddii qbadii ciidamada badda ee mareykanka ayaa soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya hawlgalkaasuu maraykanka hogaaminayay waxaa lagu magacdaray howlgalkii raja soo celinta markii dambe dagaalkii muqdisho waxaa la sameeyey film la baxay black hokdown mareykanka waxaa ku guuldaraystay inuu gacanta kusoo dhigo jenaraal maxamuud farax caydiid bishii maac kun sagaal boqolsgaashan afarti waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii mareykanka ku waday soomaaliya kowda bisha agast kun sagaal bqolsgaashanlidii maxamed faarax caydiid ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii dhex mare isaga iyo cusmaan caato